بسم الله الرحمن الرحيم. يا هاي برفير هي بده نسي يروح. بسم الله احنا لا اصدح ساعة صباح ما قرح واتنا اصدح ساعة اصبح قرح نوجب ده والى ما هدس وحواه قرح وعجيب لكن دك كيف ايدي سنة مجرم دك يقولون حكومة مشغول سيهين محايا هيد internet loo wada mashquulsan yahay guriyaha loo wada jira ayaa dhismaha ka socda yaa muqdisho waxa waa magaalada amni daradeeda iyo horumarkeeda waa isla socdaan soo asgarab hayaan ma kala hooseeyo ma fahmino horumarka waxa hadana daba socda amni daradana waa daba socota ma kala haraano waxa waa walaaba ana kala har ilaahay waxaan ka faray inay kala haraano amni darada inaga harto qoraxda fiiraad subhanallah warkaan oo kale waxa waa qofka bilaadanka haduu dhac oo isku sii maxay ahayd kuwaas yar qurux badan jawi fiican oo galaa maasha Allah qandac yaro macaan waa qoraxda qofka meeshaan kursi dhigda ma aragta qandac yaro macaan